todobaatan iyo shan qoys oo ka mid ah barakacyaasha ku nool dowladda magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa deeq isugu jirta bustooyin iyo ambalaasiyo ay gaarsiisay Munira Foundation oo ka mid ah jaaliyadaha Koonfur Galbeed ee ku nool dalka dibadiisa. Deeqdaasi ayaa waxaa wakiil ka ahaa Yuusuf Xasan Warsame, waxaana deeqdaasi ay gaaraysay $510. Dadkan deeqda la gaarsiiyay ayaa waxay ahaayeen dad iyo ka muuqata dhibaatooyin aad u baahsan, waxaana maalmihii la soo dhaafay guud ahaan ku urtay dalka Soomaaliya roobabkii deerta, waxaana si xoogan u saameeyay roobabkaasi maadaama aysan haysan hoy ay kaga gabaadaan roobabka daaynaya. Dadka ayaa waxay ahaayeen dadyow aad dhibaatada ula daala dhacay, waxaana ay ahaayeen maanta kuwa ka muuqatay wajigoodii farxad aan la dhexin karin. Yuusuf Warsame Xasan ayaa waxa uu ka warbixiyay deeqdan halka ay ka timid iyo sidoo kale in uu aad ugu mahadcelinayo bulshadan deeqdan ay soo deeqdan soo gaarsiisay maadaama maalintii shalay oo quraa la gaarsiiyay Munira Foundation sidii bulshadan ay u heli lahaayeen meel ay kaga gabaadaan roobabka isla markaana jawaab degdeg ay ka soo bixisay. Waa kan Yuusuf oo wakiil ka ahaa deeqdan Munira Foundation ay soo dhiibtay. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Namayl raayis dadkii geek oo unun surunaynay oo baahida geek wadanka ku jira mise xilliga xaalka haddii geek la ka jira yaani mayba la ramay la raayis oo madii oo shalay aan aragnay ani iyo walaalkay Cabdi iyo gudoomiyaha ururka dadoo namay la raayis oo madii oo aragnay baahida oo aragnay Muniri iyo team sheemadii oo la hadalnay yaani walaal yaro hanin diibeen hang oo bisiinay isii ma kalbisin kaaga haytan waaye lacagdana tii aan siin sheegi waaye namay la raayis geeka may ba jarahayn ma Muniri wallahi ma sha Allah gabar eed may buu ahaan dalsheen ku dankadaas waaye gabar eed dalsheenka furfuray gabar dalsheen handle waaye namay la raayis qof shalay leena wallahi sheegi baahidaas jirtay la raayis geekana namay la raayis walaagiyeeda ogowday uu ena may buu ahaa insha Allah may ku codsada lahaay walaalaha oo biiru jira ani walaaladii oo dadan ee ka dhabaatoysay may ku codsada lahaay mar lama ku codsada lahaay walaaladii oo xanuun qaba adhoob ilaahi meelkii amaansaday shaqada ka haysto guri nadiif ah bari hayto cunto nadiif ah amahay walaalada arag haytaan mi roob kun iyo dhaxantaha ka dhaqay hayta ena may raayso walaalyal ma iray lahaay walaalidii. Waxaa sidoo kale aad ugu mahadceliyay qofkii ka timid deeqdan. Dadkii maanta deeqdan la gaarsiiyay waxana ay ugu duceeyeen in Ilaahay booskii ay ka soo saartay wax khair qaban uga bedelo, isla markaana ay ka codsaday in baahidoodii intaas aysan daboolaynin, isla markaana ay u baahan yihiin in waxyaabo badan loo qabto maadaama deegaanada ay abaaro daba jooga muddo 7 sano ay ku dhufteen. Dadkana waxay yihiin dadyow u baahan in ay helaan gargaar fara badan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mad aan mikrofoonka la dhaxmaray. ay qofkii hansi inshaani mahnaada maadaama roobabkii deerta ay cureen isla markaasna guud ahaanba si wanaagsan ay ugu daayeen gobolada dalka. Dadkana waxay ahaayeen dad aan haysan meel ay kaga gabaadaan roobabka, waxaana ay u baahan yihiin wax ay cunaan, wax ay cabaan, iyo meel ay kaga gabaadaan roobabka maadaama ay yihiin dadyow dagaal sokeeye si diiran u saameeyay, waxaana ay u baahan yihiin dadyowgan in ay helaan waxa dal walba markii burbur iyo dagaal sokeeye uu soo maro ay kaga baxaan dhibaatooyinkii ay la daala dhacayaan. Sidoo kale
kale guryahoodii markii ay aagto waa kuwo ku dhisan arish isla markaasna u baahan in ay helaan hoy wanaagsan maadaama ay yihiin dad muddo badan ku nool duuletka magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgaarku maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jiraan cid ka jawaabtay hay'adaha internationalka iyo kuwa localka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed tan iyo markii roobka deerta ay ku curteen gobolada dalka isla markaasna dadkan waxa ay yihiin dadyo aad u dhibaateysan isla markaana u baahan in guud ahaanba wax looga qabto baahidoodii kala duwan Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo